taariikhdu waa 16 December sanadka 2023 Afrikada barina saacadu waa 8 fiidnimo oo go'aa ku soo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo qodobadan maanta idin hayo waxa kamid ah caruur da'yar oo shabaabnimo loo sii waday oo maanta maxkamad la keenay dhageysiga dacwadoodana ay bilaabatay waxay naf ka raadiyeen in ay howlgeliyaan ama ku shaqeystaan ama qoriyo u dhiibaan oo ay u dagaalamaan rag ciyaalkaad u jeedid maxkamadda maanta hor keenay xaaladda Puntland wali way qasan tahay mucaaradku way diidan yihiin guddiga khilaafaadka ee Siciidani uu soo magacaabay magacaabida guddiga waxa ka horeeya kow in sharciyad la helo oo sharcigi la helo qodobka labaad oo lagu eedeynayo guddiga oo ururka ka inay yihiin iyo qaraabe inay yihiin waa isna qodob jira weey 17 SSC qaatumo awal matali jiray iyagana su'aal baa la iska weydiinaya rag dhuxusha ka beec mushtara oo maanta gacanta lagu soo dhigay ganacsatada geela ka shaqaysata ee deegaanada SSC oo sheegay inay canshuurta diyaar leeyihiin balse ay ka cabanayaan qaabka canshuurta loo qaado dastuurka iyo wax ka bedelkiisa su'aal baa la iska weydiinaya iyo qodobo kalaba aan ku bilaabe Puntland wili khilaaf baa ka taagan maalinba maalinta ka dambayso waa la sii kala fogaanaya xubnaha mucaaradka ee musharaxnimada u taagan xukuumadda hadda talada haysa baarlamaanka iyo waliba isimada dhaqanka ayaa kala aragti ah maanta ayaa ugu dambayso mucaaradka musharaxiin u tartamaya kursiga jagada madaxweynenimada waxay sheegeen in aysan doorasho ku galaynin guddiga khilaafaadka ee Siciidani dhawaanta uu soo magacaabay xasan shire abgaalow ayaa kamid ah ragga ku gacan sayray guddigan iyaga ah magacaabida guddiga waxa ka horeeya kow in sharciyad la helo oo sharcigi la helo qodobka labaad oo lagu eedeynayo guddiga oo ururka ka inay yihiin iyo qaraabe inay yihiin waa isna qodob jira weey laakiin waxa asal ah marka koowaad hadii la isqabto waa la wada hadlaa waxa la isku hayaa la isweydiiyaa waa laga xaajoodaa ka bacdi hawsha la galaa sifada sharciga ahna in la maro waa laga maarmaan oo ah in xal loo helo lifaaqi haddaan lifaaqi xal loo helin oo guddiga aan la isku raacin inuu sharciyad leeyahay hadhow wixii soo baxa sharciyadeedii waa yaraanaysaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne wixii hore ina soo dhex maray oo dimuqraadiyaddii sharci ma ahayn halkaasay martay saasay ahayd dimuqraadiyad boobay ahayd wixii waa isla soo dhaafnay saaka waxaynu taagannahay meeshii ugu dhoweyd baan taagannahay waynu ladannahay waa fiicannahay inaynu doorasho garnaan rabnaa madaxweynuhu waxaa la rabaa guddigu inuu sharciyad yeesho qodobka labaadna waxaa la rabaa guddiga waa inoo dhex inagoo dhan baan rabnaa inaan ku tartarno in kalsoonida ummadda oo dhan uu helo waxaa kaloo madaxweynuhu haray waqtigu waa qariib wax yar weeye maanta bish 16 bay maraysaa maanta iyo berito ha laga heshiiyo guddiga xaaladiisa doorashada 22 maalmood baa ka dhiman 8 January ayaa loo ballansanaa awalna dhaqan ahaan iyo sunna ahaanna doorashada Puntland ay dhici jirtay balse waxa su'aal la gelinaya waqtiga haray iyo shaqada dhiman baahadeeda inaysan iskeeni karin arrinta ugu daran ayaa ah 17 SSC qaatumo xildhibaannimada u matali jiray Puntland waxa laga yeelayo maanta waxa garowe gaaray garaadka guud ee deegaanada SSC qaatumo garaad jaamac garaad cali oo ka hadlay safarkiisan iyo ujeedka uu daaran yahay haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaanay waa aragnay aynu ku faradayno insha Allah ta'ala tafaraaruq wuxuuna soo marsiiyay waynu garanaynaa annagu bahada dhaqanka waajib gaar ah naga saaran ilaalinta midnimada harti iyo daarood iyo Soomaali waajib gaar ah naga saaran asayeeshe Soomaalidu waxay tiraahdaa xiliyo kuwa kugu jira maahay waa kuwa ku garab taagan haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimada iyo cuqaasha iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheena haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn waan lagu adkaanaynaa sidaanu dadka isugu hayn lahayn waxaanu iska codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimada quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo mid waan ku caloolsamahay oo ilaah baa quluubtii tolkeenu isu soo dumayo maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waayo oo wiil iyo walaalba waa
ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo galab wacanba waa marka dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay dhinaca kale fadhi iyo kulan weyne horay lagu cazumay garaadada dhaqanka oo laascaanood in lagu qabto ay ahayd ayaan weli bilaabanin wax walba oo ka soo baxa odayaasha dhaqanka SSC Qaatumo iyo maamulkaba waxay jaangoyn doonaan masiirka Puntland gaar ahaan xildhibaanada 66 ah ee awal soo dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhinaca kale Garowe waxa ku soo qulqulaya musharaxiin xilkan danaynaya inay qabtaan waxa kale iyana socda ragga iyo gabdhaha doonaya baarlamaanka cusub ee la dhisi doono inay ka mid noqdaan arrimahan oo dhan waxay kor u sii qaadeen hadal haynta iyo xiisaha doorashada Puntland ay sanadkan leedahay wahagaag Gaza wili duqeyn baa ka socota balse arrin kale oo fadeexad ah ayaa ciidanka Israa'iil ku soo baxday 3 askari oo maxaabiistii askar ahaanta ay u haysatay Hamas ayaa lagu soo warramaya inay Israa'iil dishay arrinkani cara xoog leh ayaa ka dhalatay banaanbax ayaa Tel Aviv maanta ka dhacay oo shacabka Israa'iil ay ku dalbanayaan in jawaab laga bixiyo maxaabiistan ku dhintay gacanta ciidanka Israa'iil dagaalkii lugta ah Israa'iil way dhaqaaqi laadahay kooxaha wax iska caabinta ee Falastiinna guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaalka infantry-ga ah isbuucii u dambeeyay sodomeeye askari ayaa lagu dilay dagaalka xabadda ah ee tooska Gaza ka dhacayay sidoo kale dhaawac fara badan ayaa askarta Israa'iil soo gaaray wahagaag caruur la sheegay in loo waday al-shabaab inay ka mid noqdaan ayaa maanta maxkamad la hor keenay dhageysiga dacwadda noocaas ah ayaana bilaabatay raggii caruurtan waday darawaliintii krishboydii iyo raggii kale ee hawshan fududeynayay ayaa dacwadooda la dhageystay sidan ayayna maanta u dhacday dacwadaasi dhalinyarada yaryar ee ku nool goobaha baadiyaha ah iyagoo ka soo qafaalanayo si xoog ku soo wadanayo kadibna qoryo inay u dhiibaan ay dagaal ku shubaan awood daradooda awgeed haddaba waxaa dawladdu ay qabatay 25 kaas wiil ee dhalinyarada ah oo qaarkood ay yaryar yihiin oo qaangaar ahayn qaarna qaangaar yihiin oo la soo tashkiiliyay waxaa 25 kooda waday eedeysanaha koowaad oo ah Jimcaale Maxamed Fiidow oo maxkamadda horteeda ay kaga cadaatay in uu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab in uu shabaabka u soo qabtay shaqooyin badan inuu qaraxyo ka qaaday Basro oo uu geeyay furmaha hore dagaalka jirgaano ay ka buuxaan walaha qarxa kuwaas oo loo adeegsaday dagaalka shabaabka ay ku jireen waxaa maxkamadda ka hor cadaatay in horjoogayaal dhaawac ah uu soo qaaday eedeysanahaas waxaa maxkamadda horteeda ka cadaatay in gaari caasi ah uu shabaab u iibiyay eedeysanahaas koowaad waa eedeysanaha ugu halisan tiimka maanta maxkamadda hor fadhiyo ee halka shabakabad ah sidaa darteed mudane gudoomiye Jimcaale Maxamed Fiidow magaalada Muqdisho iyo dalkan wuxuu ku yahay dhibaato weyn uu ku yahay hal shaqo uma qabanin dhowr shaqo oo isxigxiga ayuu 2023 gudaheed ku qabtay waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanahaas bacdama uu yahay eedeysanaha koowaad shabakadana uu asaga ugu halisan yahay marka laga soo gudbo walaalkiis oo ah horjooga Ismaaciil Maxamed Fiidow marka laga soo gudbo horjoogaha koowaad waa kana ee shabakadan waxaan maxkamadda ka codsanayaa asaga in ay ku qaado qodobadii aan ku soo eedeynay waliba ay ku xukunto xabsi daa'im wahagaag aan Puntland ku noqono ragga dhuxusha ka biic mushtara ee geedaha jara qaar kamid ayaa gacanta lagu soo dhigay meel fagaara ayaa la keenay haddaba dhuxushan sidee looga biic mushtaraa qaabkeese loo soo qabtay raggan ka shaqaysanayay goobtaan aan joogno oo magaceeda la yiraahdo togaan warweyteen waxaanu ku qabanay koox qowleysata ah oo dhuxul shidanaysa warbixinta markaanu helnay warbixintii waa ka howlgalnay deegaankiiba waxaa laga bilaabay in dhuxul laga shido dhireed baa soo baxday waa ujeedaan deegaankii waxaa la rabaa in la xaalufiyo oo dhirtii la shido oo deegaankii la baabi'iyo dhaqan uma lahayn dadka deegaanka degan inay dhuxul shidaan waa dhaqan cusub oo haddeer mataqaanaa uguba waxaanu bulshada degmada Garowe iyo guud ahaan Puntland iyo
gobolka Nugaalba ku baraarujinaynaa in deegaanka la ilaaliyo laga hortago ciddii samaynaysa mataqaanaa tacaddi dhirtii jaraysa haddii la kuurin rabta in dhulka xaalufiso waxaan bulshada rabnaa in nala socodsiiyo wixii dhibaato waddanka ku haya sidaan oo kale intii nagala qayb qaadatay oo nala soo xiriidhay oo falka noocaas dadka sameeyay noo soo riboodgareeyay si aan uga hortagno waa u mahadcelinaynaa wahagaag SSC qaatuma wararka ku saabsan aan dib ugu noqonno canshuurihii iyo qaabkii loo qaadayay ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya deegaano SSC qaatuma ku yaala inkastoo ganacsatada ay la taagan yihiin diyaarna leeyihiin bixinta canshuuraha haddana waxay ka cabanayaan qaabka canshuurta loo qaado geela ayaa ka mid ah ganacsiga canshuurtiisa wax la iska weydiinayo cabdiqaadir axmed firdhiye hogaamiyaha SSC qaatuma oo buhood la jooga ayaa la kulmay ganacsatada geela kana dhageystay cabashadooda waxaan anigu isiri deegaankan SSC qaatumo reer SSC kaliya kama shaqeeyaan dad waxa jira gaadi taraasida oo Itoobiya aada oo aan mataqaana reer SSC baahay laakiin taraasida jidka mara waxa jira iyagoo xoolaha waday haddana maraan mar kastoo ay maraan dee faa'iidin ka helina marka cabashada aan qabo waxay tahay maadaama mudan wasiir maanta aad meesha fadhido madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxdii xildhibaanada meesha loo badan yahay xoolaha geela gaariga aan sheegay $100 loo qabsay waxa la neefkii $4 baa lagu cashuuriyaa geelaha neefkana waxa laga yaabaa gaarigu waa kiraale dadkiina wali may fahmin marka waxaan siinta dadku wax fahmayaan annagoo cashuur bixiyo ah oo cashuurta ogol oo waliba anigu shakhsiyan si gaar ah maanta waan ku faraxsanahay inaan maamul anigu aan leeyahay oo aan raalli ka ahay oo madaxweynihiisa aan doortay oo ku-xigeenkiisa aan doortay oo anigu aan milkiilo ka ahay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka cid iiga celinayn inuu cashuurayo waan ku faraxsanahay wahagaag daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ayaa su'aalo badan ay ka soo noqdeen wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka warramay sida uu yahay qorshaha iyo sida wax looga bedelayo loona dhameystirayo dastuurkan qabyada ah Soomaaliya sidee loo federaalinayaa garsoorkeeda sidee xanaan cadaaladeed oo garsoor oo lagu heshiiyo sidee loo hirgelinayaa ayaan maanta halkan u joognaa waana himilo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaan ku jirtay haddii aanan marka ugu horeyso garsoorkeena uusan dhamaystirnayn uusan qabyo yahay qaab dhismeedkiisu sidaad tilmaanteen wax badan ka maqan yihiin waxaad tilmaanteen oo kelmadihiina ka mid ahaa caaway goliga adeeg garsoorka oo hubiya ama xaqiijiya madax bannaanida iyo howlgudashada garsoorka caaway maxkamadii dastuuriga ah waxaasoo dhan waa himilo ummadda Soomaaliyeed ku jirta runtii inaad ka dhawaajisaan oo aad ku celcelisaan baahida loo qaban aad tusisaan daqiiqadii wararka waa naga intaas waad ku mahadsantihiin daawashadiina tan iyo kulan dambe nabadgelyo faa'iidooyinka adeega e-pesa send money dirista lacagaha withdraw money bixidda lacagaha airtime top up ku shubashada xirmooyinka ku hadalka e-pesa Pay lacag bixinta ama tukaamaysiga loans and savings amaahda iyo kaydka e-pesa Global xawlaadaha e-pesa Mastercard Ijwa Mastercard banking service adeegyada bangiga e-pesa goor kasta iyo goob kasta macmiil weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay haddii aadan hore u maqal Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta oo ma baahnid inaad xafiis booqatid waxaana inoo keentay shirkadda Tawakkal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqeynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Mareykanka waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada mobilka gacanta sida Sad Sahal EVC Plus iyo M-Pesa Kenya waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus bangiga Sombank iyo xawaaladda Tawakkal Express haddaba ka faa'iideyso Banana Pay oo ku sameysay qiimo dhibis balaadan oo ah 20% waxaana lagu adeegayaa qiimo jaban